Isbaheysiga mucaaradka Soomaaliland ayaa kulankoodii u horeeyay ku yeeshay magaalada Hargeysa, waxaana sheegay in kulankani ahaa mid isbarasho ah, isla markaasina xil dhibaatada lagu la dardaarmay. Mas'uuliyiinka kala tirsan labada xisbi qaran ee Soomaaliland ee u codiyay wadani ayaa halkaas warfiideenka kula hadlay, waxaana tilmaameen: maanta waxa aan isugu nimidnay hotel Al-Hayaad magaalada Hargeysa, labada xisbi qaran ee u codiyay wadani guddidii ay u saareen inay ka shaqeeyaan midooda labada xisbi. Waxa runtii ahaa kulan hordhac ah oo lagu baranayo, la isku barayo guddida iyo xil dhibaatada ka soo baxay gobolka Marwada Jeex, deegaankiisa Hargeysa iyo baarlamaanba. Runtii kulan isafgarashabu ahaa, kulan bilbilowbu ahaa. Waxaa la isla afgartay in wada shaqayntii laga bilaabo maanta ay dhaqaaqdo. Kulanadeeda guddi ahaan waxaan bilaaban doonaa galabta gelinka dambe ilaa iyo intan guusha ka midha dhalanayna haddii la yidhaahdo. Guud ahaan Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa guushii ay sameeyeen ee ahaa inay isbeddelka u codeeyeen, inaanu xisbi ahaan aanu ka shaqaynayno sidii aan guushaasi u midhadhal uga dhigi lahayn ee aanan u dayici lahayn hawshaasi. Waynu ognahay dalka oo dhan wuxuu codeeyay isbeddel. Saddex labada xisbi mucaarad baa loo codeeyay oo uu baqaatay aqlaabiyadii. Ma aha ciyaar iyo dheeldheel. Waxay u codeeyeen waxa weeyaan dareemaan wixii ay u codeeyeen ay doonaan, ay doonayaan inay naga helaan. Waxaan xisbi ahaan ballan qaadanay inaanu samaynayno, weelaynayno, u ilaalinayno guushooda ay u soo jeedeen habeen iyo maalinba, taasoo ah in isbeddel laga dhaliyo dalka. Dalku isbeddel buu haraadanaa iyagaana kaga dhabeeyey. Xisbi ahaana mas-uuliyaddii naga saarnayd inaanan dayicin ee ilaa inta ka hadhayna aan u soo jeedno. Labada xisbi waxay ka midaysan yihiin guusha shacabka Soomaaliland wada ilaaliyaan. Labada xisbi waxay ka midaysan yihiin horumarka dalka. Labada xisbi waxay ka midaysan yihiin wadajirka Soomaaliland, quruxdeeda iyo sharafteeda inay ku jirto, in xisbinimada la ilaaliyo, in qaranimadeena la ilaaliyo, in shacabkeena la ilaaliyo, in qabyaaladii laga baxay ee aan arkaynay isbeddelkeedii in maanta Hargeysa ka dhacay, in labada xisbina ay dabaqaan. Taas ayaan runtii aan u taaganahay halkan. Waxaa bilaabmi doonta shaqadii maalinba maalinta, saacadba saacada, shaqadu si u socota ayaan soo gudbin doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaanan idin soo gudbin doonaa mar walba halkan wax marayaan. Dhammaan shacabka Soomaaliland waxaan leenahay, waxaad naga filataan guul, waxaad naga filataan tacabkiinii oo meel mara, waxaad naga filataan yacnii himiladiini iyo higsigiinii oo aan runtii Ilaahay idabkii idin weelan doono. Maanta runtii waa maalin taariikhiya, waa maalin ay halkan goobtan hoteelka isugu yimaadeen hoggaanka sare ee labada xisbi mucaarad, xisbiga Wadani oo uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro, iyo xisbiga u cid oo uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Xuseen. Runtii labada xisbi maanta waxay halkan isugu yimaadeen kulan la isku barayo guuleystayaashii doorashada ku guuleystay golayaasha wakiiladii deegaanka ee gobolka Marwada Jeex, iyo dardaaran ay la dardaarmayaan guddiyadii labada dhinac ee geli doona insha allah ee gelaya hawsha isbahaysiga labada xisbi. Marka shacabka reer Soomaaliland runtii halkan maanta guul baa uga soo hoyatay, guushaasoo ah isbeddelkii ay u codeeyeen shacabka reer Soomaaliland ee majoritiga ama aqlabiyadda labada xisbi mucaarad, oo ay ka jawaabayaan fariinta iyo guusha uu shacabku siiyey xisbiyada mucaaradka. Taasa runtii fariintaas laga jawaabayey kulan is-xogwaraysiya, kulan isbarasho ah, kulan dardargelina howlaha xisbiga labada xisbi mucaaradu yaala, ayaa runtii halkan maanta ka dhacay. Marka waxaa la kala qaatay in howlihii loo magacaabay labada guddi ay halkii ka sii socdaan, in mudanayaasha golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee labada xisbi mucaarad uga soo baxay doorashadii 2023 bishii shanaad dhacday inay soo galaan si howlaha loo doortay waxyaabo ka mid a ama khuseeya looga siiyo sibinaaro iyo isbarasho iyo isdhexgal labada xisbiya. Marka runtii waxaan ku soo ururinayaa maanta kulankan taariikhiga, intaasuu kusoo dhammaaday, guddiyadii labada xisbi ayaa insha allah bilaabmi doona kulamadoodii. Bulshadana waxaanu u soo jeedinaynaa noo dheg taagaysa ee naga sugaysa waxyaabihii mataqaanaa loo xil saaray labada guddi. Insha allahu tacaala waqtiyada soo socdana waxaad arki doontaan
guulo wax ku ool ah oo isdaba joog ah oo ay gaadhayaan isbahaysiga aqlabiyadda mucaaradka dalka golayaasha deegaanka iyo wakiilada waxaanu ka jawaabi doonaa insha Allah daruna xisbiyada mucaaradka guulaha shacabku ku aaminay ama masiirka uu ku aaminay xisbiyada mucaaradka isbeddel baa loo codeeyay insha Allah kariim waxa la isla qaatay isbeddelkii loo codeeyay in labada xisbi laga arko dhawaan insha Allah maxamed cali aadan telefishanka madax banaan star hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland